faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxay arag hubaysan oo xalay deegaanka ceelasha biyaha ee dariladka magaalada muqdisho ku dilay nin ganacsade caanka ahaa deegaankaasi oo lagu magacaabi jiray cabdiraxmaan sheekeeye iyagoo dilka kadib goobta isaga baxsaday dadka ku sugan deegaanka ceelasha biyaha ayaa u sheegay warbaahinta in ragga hubaysnaa oo ku labisnaa dariiska ciidamada dowladda ay ahaayeen burcad ka dhacday taleefoonkiisa xilli uu ka soo baxay masjid uu salaada ku soo dukaday hase yeeshee muran dhex maray kadib ay dhowr xabadood ku dhufteen kadibna ay ka qaateen taleefoonkiisa gacanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya ayaa gaari halka uu dilka ka dhacay balse maysan ku guulaysan inay qabtaan raggii dilka u geystay ganacsadaha kadibna ka dhacay taleefoonkiisii meydka ninka ganacsada ahaa ayaa waxaa la keenaya xarunta hay-adda dembibaarista ee c i d da waxaana eheladiisa ay sheegeen in dowladda soomaaliya ka dalbanayaan inay cadaaladu helaan dilkaasi isla markaana ay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey maamulka iyo laamaha ammaanka ee deegaanka ceelasha biyaha ayaan weli ka hadlin dilalka ninka ganacsadaha ahaa waxaana jira in dhowr jeer sidan oo kale ay rag burcda halkaasi ugu dileen dad kale xilli ay dhac u geysanayeen magaalada muqdisho iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxaa dadka ku nool ay dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dil dhac iyo dhibaatooyin kaleba ay kala kulmaan kooxo burcada iyadoo ay hay-adaha amniga dowladda soomaaliya ay wax ka qaban layihiin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed